إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحرست اللبان نور عبد الله بيكسي وكم إذا حلبان ندى قلاها ديغانكا إذا مدى بربرا او دوانكو غيريوذي ودن كماليسيا ايا آسخر اللوغو سمي حبالها باقيع اي وقويغا مغالا ده هرقيسا وحانا آسكا سيساكا لو سمي كسو قيب غلي سياسيين مسوليين اي ددوين آدو تربضل او كا قيب قادن ايا آسكا حلبان نور عبد الله بيكسي مسوليين تي آسكا سي كسو قيب غلي ايا تعسو دريه اللي دي قرابضي ايا قدهان بشعبك سومال لاني وكب حي حلبان نور عبد الله بيكسي وعانا مسوليين تي آسكا سي كسو قيب غسي هادلو دو دي كمدها سوتين لو مرحومك نور عبد الله بيكسي راهن عريسنا كورابيو وين وجهنا دمانتين نبى مالو بالقلبين يا سكان وحن لنا هن عريسنا الله كورابيو كوري ما يتوه صدر إلهي هو صعيو نجرا عريس ما يتوه سمري ما دمانتين بقودهم بيسكي كاره قودهم سومالن يو ساحل يو كارهان قيسكي وكب حي أنت بحال لين سبني من الله كسيه أو الخير قوان إلهي كسيه إنكنا أنت عندك على دمان سبني من الإلهي إنك وصي وهادوم ونكسن وهادوم ونكسن واحد كوكر على صحوي يرجع كسوة قريب كشيء أسكيس كسوة قريب كشيء يوم مضى سقطي واحد كوكر على سبني ونكسنها ود عيني سي كنت كتي هي كوكر على صح وحال لين هاي وعطت كنا برضه كسو تذكرنا برضه كسو شقيه دجناشة كسو شقيه ومرضى إحدى حديث كسو شقيه الله والسلام على سيدنا محمد العلالي وصحبه أجمعين إنا لله وإنا إليه راجعون واحدين قبحين وين بين قبحين إلهي هون حارس وين إلهي بوين أرد بربراء أنا قبحي وها نن أنا برضو وأنا قاني إنكس دوان هرو وأقول يران تيدي لكيسه intida ila labadii kun ilaayo dhowr iyo sagaal shii intan dalkay muuban deer u tibartay wax badan baan uga soo toogan anigu wax badan waan ka faa'iiday maxay ahayd waxbu i taray xitaaniga ilaahay naxariista jiraasiyo ilaahay qabriga haw noqdo ilaahay sabriye iman reer berbera iyo soomaaliad ba ilaahay ka siiyo ilaahay qoyskii uu ka tageen caawilqis ilaahay haasiyo ilaahay malaa'igta su'aashooda ilaahay u fududeeyo nabiga agtiisa ilaahay ha dhigo الله وإنا إليه راجعون حاجي نور عبد الله بيكسي أنا وين بدنا بس نغني حاج كان وان وذا تغني ما شاء الله وعالين ديكسيا وإلى هاي وديبي أنت أنا حاج كان تغني آد بدت كحسين شري أنت كان لو تشوني قول أنا وكل تري دكان كبربرة حاجة كان لسه فاهم لبان هاي لا نعرف سنا كورابيو لين بيجي سنا الله دافو قبل الروض من رياضنا الله قديكو سواش اللي بودين دون شواب كذا الله الصقر اللهم ثبت له بقول صابت إلهي وها من كان عصرا من باع مشترى من أضياء من دغسية من حد كتجي وكل نقضي له بشر أنت واللي بعدين جوا هاي أنت بو تبين إن شاء الله وحنا نلاعون حرس السمرية من الله نقصية عبد الله بيكسي أقوم على راع أول جنا عصدة حاجي مشاهد أضياء كمدة أضياء شدل كان دبوا السين نبض كقيب قاتي إلهي نحرس هناك ورابيه kineegana hayno go'da war naxariisto waxaan aan ka tacsaynay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay waxa la isimiri iimaan ilaahay hay naga siiyo idinkana hay ka siiyo dadweynaha reer berberay gudaha reer Soomaaliland waxa la hay simiri iimaan waa tacsi ilaahay naga inta inoo daba naxariisto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna al-ayna tadma' wal-qalbu yahsun wa la naqulu illa ma yarda rabb ishway ilmaynaysa qalbiguna uu murugoonaya waxaan ilaahay raali ka hayna oran mayno insha Allah ta'ala حلبان كان نور عبد الله بيكسي إلهي سبحانه وتعالى سؤاش هو فضيه آمين قبر إلهي هو واسعيه وهو هاركني هذا قرنتي قرن كسمال لان كبحي قارهان ساحل ديقسي وحيابها نتبه الدونة وحاكم إذا هقع عن فرنانتي سي هيا كم إذا نغضوته وحيابها غير ساحل يقود هان غير سمال لانو دنبا يتبه الدونة إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى وحن وكبر ينا إنو عول سن يسبر إيمان qarankii uu ka baxay iyo qoyskii uu ka baxay iyo ehelkii uu ka baxay Ilaahay uu ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan maanta joognaa aaski Allahu naxariistay xildhibaan Nuur Cabdullaahi oo kamid ah xildhibada golaha deegaanka ahaa odayaasha magaalada Berbera mid kamida tirarka gobolka Saaxil nin weyn oo ganacsada ahaa horumarka iyo waxqabadka aan ku wadno gobolka si gaar ah
tiirarkii ka dambeeyey ee laf dhabarta u ahaa buu ka mid ahaa ee dadkii mashaariicda aan ansixinayay ee nagu maamulayay nagala shaqeynayay ee ka shaqeynayay isuluweynta bulshada ee ilaahay uu naxariisto ee waxa weyn maanta waxa aan u qaban karnaa waa inaan u ducayno waxaana filayaa dib dhaaf maanta waxa ugu filan inta halka isugu timi ee maartay miisaan kale ee tirada leh ee u ducaysay ee wuxuu ka baxay reer Berbera wuxuu ka baxay reer Saaxil iyo wuxuu ka baxay qaranka Soomaaliland oo dhan ee ilaahay ee qabriga ha waasiciyo amaan raxiim inaa ilaahay weena ilaahay raajicun ilaahay samir iimaan dhamaanteen naga wasiyo waxa runtii geeriyooday nin weyn oo culus oo jumhuuriyadda Soomaaliland oo dhan ku culus waa Nuur Cabdullaahi Beegsi oo ku magac dheeraa Cawl ka tirsanaa runtii ganacsatada Soomaaliland isla markaana iminka ahaa xubin ka mid ah golaha deegaanka Berbera horena runtii usoo ahaa mujaahidiintii dalkan dib u xoreyntiisii dib u dhiskiisii ka qayb qaadatay waxaa runtii ka tacsiyeynaa dhammaan ummadda jumhuuriyadda Soomaaliland oo dhan si gaara qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay caruurtii u dhalay Cawil Cawl iyo Cabdi Cawl iyo dhammaan hablihii u dhalay iyo reerkoo dhan runtii aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaa waxaa runtii rajeynayaa ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo waxa ilaahay ka baryaynaa markaanu dembigiisa dhaafo dhammaanteen miyuu naga wada baxay ilaahay caawad khayr qabaa inoogu bedelo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun halkan tacsiya ugu dirayaa dhammaan qaranka Soomaaliland marka labaad waxaan tacsiya ugu dirayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera ee gobolka Saaxil waxaan la weynaa ilaah wa inaa ilayhi raajicuun oday weyn baa ka baxay maanta qarankan waxaan la ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo waxaan kaloo tacsiya u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna waxaan la ilaahay bedel khayr qabaadii siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un oday weyn oo caawin ka abu ahaa Cawl gobolka Saaxil iyo dhammaan geyiga Soomaalilandba isagoo ka mid ahaa xubin golaha deegaanka ee Berbera waxaan leeyahay ilaahay naxariisi jannaa ka waraabiyo jannatul firdaws la calaa ilaahay ha geeyo ummadana sidii iimaan ha ka siiyo khaasatan masaakiin iyo dad danyaro badan oo wahayay ilaahay samayay iimaan ha ka siiyo qoyskiisii iyo golii deegaanka ee Berbera iyo shacabiga Soomaaliland maanta waxa geeriyooday oday weyn ganacsade xildhibaan mujaahid Nuur Cabdullaahi Beegsi Cawl wuxuu aha nin geyiga Soomaaliland ka ahaa wuxuu aha nin dadka gacan qabta wuxuu ahaa ganacsade dadka aad uga warhaya wuxuu ahaa dadka reer Berbera gaar ahaan gobolka Saaxil dadka aadka loogu xasuusto ee dadka danyarta caawiya samir iyo maamul leeyahay Nuur Cabdullaahi Beegsi oo sidaan markii horeba la sheegay ah oday weyn oo ganacsada ah dadka waruuriya runtii ahaa xildhibaan muhiim ah oo deegaanka iyo gobolka joogaba runtii aad iyo aad u tar jiray nin sadaqo badan saa la sheegay buu ahaa oo runtii qiimo weyn ku leh waxaan leenahay ehelkiisa dadka reer Soomaaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha waxaan ka tacsiyeynaa geerida maanta aynu macnaheedu u fadhino xaleena samiriye inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahu naxariistay xildhibaan Nuur Cabdullaahi Beegsi xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa